runtu waxay tahay in saynisku maalin walba uu horumarayo. Sababtaa ayuu saynisku awood u yeeshay inuu si dhaqso ah loo soo saaro tallaalka COVID-19. Sababtaasi waxay ku timitay cilmi baaris la sameeyey ka hor intaan culayskani una iman. Tallaalada ayaa si weyn loo baariyey ka hor intaanan arrintan COVID-19 aynan iman. Runtu waxay tahay in waqtigan dhakhtarradu aysan ogeyn in haddii qofku COVID-19 hore u qaaday oo uu ka bogsaday inuusan mar kale qaadi karayn. Dadka qaar bay fayrasku dhowr jeer ku dhacdaa, markaa istallaaliddu waa khadka ugu fiican ee looga hortago fayraska. Runtu waxay tahay tallaalka kuma jiro fayrasku. Fayraska oo nool ama dhintay ama daciif ihi kuma jiro tallaalkan. Tallaalku si uu u shaqeeyo waxa weeyaan jirka ayuu ku abuurayaa difaac uu kaga hortegi karo fayraska. Dhibaatooyinka ama waxyeelada ka yimaada tallaalka waxay u ekaan karaan calaamadaha COVID-19, laakiin tallaalku kuma siin karo COVID-19. Runtu waxay tahay in shirkado badan ay sameynayaan tallaalka, laakiin labadii tallaal ee ugu horreeyey ee COVID-19 ee laga ogolaaday Canada waxay ka yimaadeen Pfizer, Biotech iyo Moderna. Kumana jiraan gelatin ama waxyaabo doofaarka ah. Waxaa laga yaabaa in tallaalada mar dambe la samayn doono ama kuwa soo socda inay ku jiri karaan gelatin ama wax ka samaysan doofaarka. Laakiin kuwaasi markay soo baxaan, aynu ka helno macluumaad dheeraad ah, waxaa fiican inaad la tashatid culimada diinta wixii ku saabsan tallaalada gaarka ah iyo tallaalka kuu fiican. Waa muhiim in la ogaado Canada waxaa laga ogolaan doonaa tallaalo ayna ku jirin gelatin ama wax ka samaysan doofaarka. Markaas waxaad heli kartaa tallaal adiga kugu habboon.